ogaysiis ogaysiis dhammaan ardayda iyo waalidiinta waxaa la ogaysiinayaa in bandhigga waxbarashada waddanka maleysiya uu ka dhici doono magaalada hargeysa maalinta khamiista 4-aaatanka bisha maarj 2-2-aaatanka siddeedda subaxnimo ilaa lixda fiidnimo hoolka shirarka ee sahan buukis kasoo horjeedka deera mool. Bandhigga waxaa ka soo qayb gelaya jaamacadaha ugu wanaagsan waddanka maleysiya sida University of Cybertaya, University Technology Malaysia, UCSI University, City University Malaysia, Asia Pacific University of Technology and Innovation, iyo Multimedia University. Wixii faahfaahin ee dheeraada, fadlan booqo xafiiska shirkadda QETC ee ku yaal dhismaha Cumar Xaashi, dabaqa 5aad, xafiiska 19aad, ama iska diiwaangeli linkiga hoose.